gudgelaya waayo ma been baa sheegaya hadii la haysan kari waayo halku la qabanayana anaga nooma taa mas-uulna kama lihine odaygan marka meesha la dhaafiyo ninka ka dambeeya hadduu keeni karo waanu eegaynaa ama ka sii dambeeya ama cid la heshiisa waxay doonayaan ka qanciso la helo waa meeshiida laakiin macnuhu maaha inaad dhulka dhulbahante sheegto dee ama idhaho magaaladiina anagaale xuduudka iyagu waa iyo cada wallaahi waa imanayna garyo gardaraba huwenbaatihiin xagagixisaatiin war waxaasi way soo dhammaadeen waxaasi way soo dhammaadeen runta xilligii la wajihi lahaa waa la joogaa runta waa runta goormaad wajahaysa ama xagagixisa ha u noqdaan ama mujaahidiin ha u noqdaan ama huwan kale ha u noqdaan dadkani waa dadkii dhulkan lahaa maamulkan iyagaa soo yariyey habar jeclo waxaan leeyahay beel baa tiin beelaha somalilandaga ka mid a laba tuulaa si qaldan tajiriyay idiinka gubeen oo dadkaa dhulbahanta iyo dadkaa kasoo jeedaan ordoo dhulbahanta nabad buu idiin sheegay gogosha intaa dhigtaan oo ciddiidi dhexdhexaadinaysa gogosha idiin dhigto labadiinnii tooliya arrimaha kalaa isku haysaana idin dhex maray dhowaan dee ka arrinsada maxaa isla adkaynaysaan sidii neef gaadi la saarayo waxaana isla adkaynaysaan waa noocma weligiin baa isdiri jirtiin maantana waa isyaro layseen dhib kale ma jirto laba tuulo yaryar baa lagu yaro qaldamay waa laba tuulo iyo laba dergadood weeye maaha magaalooyin xitaa kii horda oo inoo dhammeeyo waa kuwaa nabad sheegay waxataana waayo nala xaala walaalayaalo wax iyagan waxa idiin geeyey dee nagala xaala oo tuulooyinka iyagan meel noogu sheega anagu ilaa dhulkiina kale iyo halkaa raacaysaan shaqada yada ilaa waxaasi maahe dee haddaa ciidantiiinoo leediin xuduud baanu soo xidhaynaa oo ciidankii tiinoo odaga meesha fadhiya ciidan u tihiin oo ciidankii milatariga ahaa idinku tihiin oo nuux taana idin xukumana dee noo soo sheega ilaa waraysigii ilaa habeenkii dhe xitaa kelmadahaan idinka sugaya sidii baan idinka sugayaan ku warbalinaa ciidantiiin iyo inaad dhulaaleediin difaacanaysaan habar jeclo iisoo kala sheega weli iimaydaan soo kala sheegin sidii baan idinka sugaya warbal nabaddaa nimankaa dhulbahantay markii labaad ama markii saddexaad idiin sheegeen la qaata oo ha u fahmina inayn xoolo yihiin ama laydinka baqayo waar waa la xejecro waar waa walaalnimo waar waa darisnimo waar arrintaa qaata war ilahay garan waayina war nabaddaa qaata waar dhulka gogosha dhiga waar cididin dhexdhexaadiso doonta waar cididii garnaqda doona war nacasnimaha moodina war wixii dhibaabe aynu tirsanayno aynu hodhigno noo walaalayaal maxaa gabkaa noogu geysteen haddaa maamulka isdiraysiin oos ilaah dhinaciisa ka baxay oo uu jabay oo iska soo iridiin laakiin nabaddaa ha garan waayina nabaddaa ha garan waayina qodobka galaan habar jecla u sheegayo ilmayaxaasta heegiisanku idinma anfici doonto way idiin rari doontaa laakiin idinma furi doonto waxay idiin tari karaan ma jirto waa dad masaakiina waxay idin tari karaan ma jirta waa laydinku awrkacsanayaa waxay idin tari kartaa ma jirta fashil iyo ceeb baa laydinkaga dhuumanayaa wax laydin tari karaa ma jirtee dhiiggiinaa la rabaa in muddokudhina lagu helo wax laydin tari karaa ma jirtee dhiiggiinaa dhibce lagu raadsanayaa kale wax laydin tari karaa ma jirtee deriskiinaa laysku kindhammaynaya ilaahayow markhaataad iga tahay inta jeer ee aan u sheegayo nacasnimayga ma aha fulaynimayga ma aha igu wallaahi ilaahay un baan ka baqayaa laaluush ma soo qaadan wallaahi bay iga tahay ubad iyo adduunba waan leeyahay cidayna haytuumi qaar baa ma dhowri waxaa u dhaqaana caada qaatay lacag buu soo qaatay xoogaa baa lagu tuuray oo beenta dadka ka daa dadku iminka way ku barteen waxa weeye erayada dadka jilicsan ee aan galanaya caanka waa dadkaan leeya tiviyada laga ilaaliyo waa dadkaan leeya waryaanaya magaciisa xishaaqa ceebayna buruudka iyo baawarka dunida geyiga soomaaliyeed sharabta ku dhex lahayaana ceebayna inaga ururiya dadka noocaasa waa sidan u hadla habar jeclo waxaan leeyahay nabaddaa soo dhoweeya oo siday tahay u soo dhoweeya oo kama hadlaysaan waan arkaa war haddaa sida anugahay isu maqiiqdaan kama faa'iidi doontaan habar jeclo run baan idiin sheegayaa kama faa'iidi doontaan waa deriskiinnii waa inan yaabtigii waa israad taqaaniin waa iscod taqaaniin waa ishadal taqaaniin waa isa socod taqaaniin war nabaddaa nacasnimaha u arkina ee soo dhoweeya hadhow xaggooda waxa ka xumaatee ilmaad erayaal soo dhoweeya soo dhoweeya nabaddaa haddaa soo dhoweeyda weydaan baa timi de anigu dhibaato idiin geysan maayo tolkayow halka idinla gashuun baan eegayaa dhibaato idiin geysan maayo
لكن halka idin la gashuun baan eegaya dadku ugu khaldama arabiya laba daan bay isugu dhawaa leeyo isma qilaafi waayaan nimanka odayga intaas soo bilowday isdilayeen way araysnaayeen waa markeen 19kii soo galo kale way gariirayeen hadii laba tuulo yar yar ay sadkeeyeenoo waliba way xakamayeen baan leeyo igu walaahay wallahi billahi tullahi waxaan leeyahay way xakamayeen waliba sagaalka biloodna inaga ugu jaamayn iyo yaa badnayn war media waxaynu ka samayn jiray aad dib u eega war gudahayga dibadda inaga la inaga mudahalla war haba jecelayna nabadgelya war wixii saraakiil ciidanka hogaaminaysa inaga idi ahaa ilaahay runta sheega buu yidhi war dowladaga ina kaayna meesha war wareegayaysna inagu aha war yaanahe odayga reer galbeed labada oday odayga xuduudaha gaaban ee nuux baasto iyo odayga muuse marka laga tago waxaa kale khaatiga laga taagnaa wade inagay ahaayeen ilaa hadal waa runka ma raystii miyay inaan gobahay war aynu nabadda soo dhaweyno oo aynu qaadano oo hadday diideen daanigu damcaha hoorsada idin malihiya waxaan idin leeyahay idinkoo nabadda soo dhaweynaya boqolkiiba boqol haddana diyaar garooba maalin kasta diyaar garooba arda kulahaa ilaa iyo dagaalka la soconood maalintu bilaabmay diyaar garooba arda kulahaa inaan idinka ildheerahay baan idiin sheegaya dagaalka la soconood maalintu sidaa u bilaabmay ayaan habarjeclo ku bilaabay habarjecle diyaar garooba waayo saameyntu waxbaan arkay waxbaan arkay laakiin ani hadalkaygii bartay kamay qaadin baantana dhammaantood commentigeygay naasaa la dhacayaan iyo bogayga ka hoos ooyaya oo ilayna cadaqaataata iyo maxaa tolka u raaci wey tolkaysoo nigan la socday gamcaha qabanayeela walaalayaal wanaagga qaata walaalayaal deriskiina xaq dhowra walaalayaal nin galbeed ka yimiyaanu dab idinku shubin walaalayaal xaqa garta soonigan wax idiin sheegaya idinma odhan isdhiibadii idinma odhan waa laydinka adkaad idinma odhan waa laydin gumeeyey sidan idinlama hadlin dhaandhaanimada ah laakiin waxaan idiin sheegayaa inaa maanta cid cid rabtaan inaa ciidan u noqotaan oo idinku ciidankii militariga ahaayo odaygu sharaf uu sharafta ka soo qaaday inaad adigu bedeshaa la rabaa ciidan noqoto in adiga lagugu dagaal galaa la rabaa in sida gogosha lagugu dagaal lagugu dul socdaa la rabaa waxaan idiin sheegayaa war habar jecloy maalin kala garan doontaan nabaddaa soo dhaweeya dhinacooda ha ka xumaato idinka dhinaciinayaanay ka xumaan nimankaasi muuse inoo tirinayeen waa intaa isdilayeen garmaamada iyo qaylada ugu badan baynu lahayno waa laynoo tirinayaa waar weliba waxaan leeyahay haddaynaan inagu raalligelin kale nimankaa u geynin inagoo habar jeclaa haddaynaan raalligelin kale u geynaynin ilaa waxaynu saman jirnay waa ogeydiini war miyaydaan gobahay aynu nimankaa nabadda la qaadan iyo gobanimada soo dhaweyno haddaa qaadan weydaan idinkaaga yaqaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.